hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii guddi oo ka soo shaqeeyey xeerkii doorashooyinka iyo afarta heer oo hadda hor yaallo. Anigoo ku mahadcelinayo siday u tixgeliyeen kuraasta haweenka si xilkasnimo leh oo qadarin leh ay u siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 100% ugu yaraan. Mushinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa guddoomiyaha guddoonka golaha shacabka, sidoo kale guddoonka aqalka sare. Ujeedo mushin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Laguna guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxeexeen, waxaan soo jeedinaynaa mushin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 124 inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 130% si waafaqsan qodobka 23-aad ee shariga doorashooyinka qaranka heer federaalka. Waa mahadsantihiin.